dadku gobonnimadii meelo kale ay ula carareen aqoon maadiyaho la barto laandheeranimo laabto la garaaco xoolo la urursado nabi maxamed baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam dadka yaa ugu khiyaarsan oo ugu sharaf badan markaa wuxuu ku jawaabay khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu dadkii berigii jaahiliyadii iska wanaagsanaa ee dhaqankoodii iyo akhlaaqdooda ay fiicnaayeen dee markay diintii fahmeenna iyagaa u fiican dadkii geesinimada iyo raganimada iyo shahaamada lahaa markay dee diin ilaahay fahmeenna dee wanaagoodii wanaag bay ku darsadeen gobonnimadii gobonnima u kordhay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam inaad diinta fahamto fiiha almacaash lilcibaad waxa uu addoonku ku macaashi karo wey oo macaashku ma aha oo qura maal badan oo si dhaqsaad u hesho ama intood ganacsi gasho inaad faa'iido aad u badan ku hesho macaashku taasi waa mid iska soko waa adduunye